kulamada iyo xogaha waxa nooga soo baxay inay muhiim tahay in la qabto shir weynaha horumarinta kalluumeysiga heer qaran oo noqonaya markii koowaad ee Soomaaliland lagu qabto sida awadeed waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa cid kasta oo wax maalgelisa fursadii ay ku maalgelin lahayd si kalluumeysatadu ay qayb uga noqoto maalgashadayaasha hay'adaha iyo daneeyayaasha bahweynta kalluumeysiga mar sharafka qiimaha badan ee kala duwan ee madashan joogta jaamacadaha xaaji cali maxamed oran cadde maruu faadima siciid dhammaan mas-uuliyiinta iyo madasha madaxdii hore ee qaranka iyo madaxda hadda xilka haysa madax dhaqameedka dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan ka bacdii sharaf weyn bay noo tahay mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin inaynu maanta isugu nimaadno furitaanka shir weynaha horumarinta kalluumeysiga heer qaran ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne waanu kaaga mahadcelinaynaa inaad shirkan maanta si rasmi ah noogu furto mudane madaxweyne shirkani wuxuu socon doonaa laba maalmood oo maanta iyo birito ah wuxuu soo gebagaboobi doonaa bigelinka dambe haddii la haydmo waxa ujeedada shirkan madaxweyne waxaa qabanqaabiyey oo soo diyaariyey wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha annagoo gudanayna waajibaadka shaqo ee dastuurka qaranka annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha ee horumarinta iyo wax soo saarka khayraadka badda iyo isku filaanshaha cuntada annagoo ahmiyad weyn siinayna muhiimadda qarankeenna uu leeyahay kalluunku annagoo xaqiijinayna in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay leedahay xeeb dheer oo dherersan in ka badan ku dhow 900 kilomitir waxaa lagama maarmaan ah in Jamhuuriyadda Soomaaliland aysay horeba ay u waday aynu xoojino oo aynu kor u qaadno sidii aynu u soo saari lahayn kheyraadka dihin ee beddeena mudane madaxweyne wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha waxaad xeer madaxweyne ku aasaastay dabayaaqadii sanadkii 2023 waa wasaarad jirtay muddadii sanadkan 2024 sidaa awgeed si aan u bilowno oo aan u hirgelino awaamiirtaada iyo siyaasadaada waxaan u bilownay inaanu samayno xog ururin iyo daraasad ku saabsan sidee baynu kalluunka u horumarinaa waxaanu safarka ku galaa bixinay gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu kulamo waaweyn iyo wadatashiyo la qaadanay dhammaan badaneeyayaasha kalluumeysiga kulamada iyo xogaha waxaa nooga soo baxay inay muhiim tahay in la qabto shir weynaha horumarinta kalluumeysiga heer qaran oo noqonaya markii koowaad ee Soomaaliland lagu qabto shir weynahani muddada 2 maalmood uu socdo wuxuu yeelan doonaa 8 panel ama 8 soo jeedinood oo ku saabsan sidii kalluunka loo horumarin lahaa waxaa ka mid ah oo qodobka koowaad uu yahay adduunyadu maanta waxay u guurtay barnaamijka Blue Economy ama dhaqaalaha Blue-ga sidaa awgeed sidii Jamhuuriyadda Soomaaliland ay weel ugu tolan lahayd uguna diyaar garoobi lahayd inay qayb ka noqoto geediga barnaamijka dhaqaalaha Blue-ga ayaa madashan iyo shirkan lagu diyaarinayaa waxaa madashan ku sugan baananka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland shirkadaha maalgashiga bixiya iyo cid kasta oo horumarka jecel waxaanu doonaynaa inaanu madashan iyo shirkan ku soo bandhigno fursadaha ka bannaan ee ganacsiga iyo maalgashiga khayraadka dihin ee beddeena iyo kalluumeysiga mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyinsaa ka warqabtaan muddooyinkii u dambeeyey Soomaaliland waxaa la maalgelinayay berriga gaadiidka guryaha iyo gawaarida bulshadii kalluumeysatada ahayd ee xeebaha joogtay nasiib oo yeelan inay maalgelin helaan sidaa awadeed waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa cid kasta oo wax maalgelisa fursadii ay ku maalgelin lahayd si kalluumeysatadu ay qayb uga noqoto maalgashadayaasha waxaa halkan ku soo bandhigaynaa doorka muuqda ee dhaqaalaha dalka uu kalluunku ku leeyahay ama uu kor ugu qaadi doono xeebaheenna iyo baddeenna bishii waxaa laga samayn karaa in ka badan 200 milyan oo dollar marka la eego xadiga kalluunka ceegaaga ee badaheenna ku jira si aanu taa u samayno waxaa shirkan lagu diyaarinayaa qorshihii iyo hanaankii lagu hirgelin lahaa in la helo khayraadkana la soo saaro waxaa wasaaraddu diyaarisay qorshaha 3 sano ee soo socda waxaanu gacanta ku haynaa siyaasaddii kalluumeysiga dhammaantood iyo wax ka beddel aanu ku samaynayno xeerka kalluumeysiga sidaa awadeed shirkani wuxuu isugu jiraa 3 qaybood ta koowaad oo ah in la soo bandhigo maalgashiga iyo fursadihiisa
إن لا دياريو برنامج كا بلوي كونوميكا هي إن لا جب جب يولا دماغي سيرو كودة هام بشرور دي هي حرر كيلو بانا سيميش لوجا سارو كلون كشر عدرا دا يعيد كستوحة بين نكوزو حد كود بيسا مدرن مدح وينه مدرن يالي مروين وح كلو كلون كوقيبو كقاطا عافمات كبرشدة سيدا أوديد وح كوجا خورا عافمات ويجونا صوبن دي دونا هيركا وبني آدم كنلوشي سعافمات كوجارتي كرا كلون كو een shirkani marka uu dhamaado waxa laga soo saari doonaa warbixin dhameystiran oo ku saabsan go'aamadii ka soo baxay sidii loo fuli lahaa sidoo kale waxa laga soo saari doonaa warbixin qoto dheer oo ay doono in aynu dhaqan gelino ama aynu hirgelino saddexda sano ee soo socda shir weynahan waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo shir sanadle ah oo sanad walba dalka jamhuuriyadda Soomaaliland lagu qabto sidoo kale waxa bulshadeenu ayaad u isticmaashaa wax xoolaha nool miigi iyo laf dhabartii xooluhu inoogu noolaayeena bariyahan weyn ka nimi sida aawadan waxaan doonaa in bulshada aanu ku wacyigooda kor ugu qaadno aanu u jahayno sida ay kaluunka ugu jeesan lahaayeen taasina waxay ku imanaysaa maalmaha toddobaadka ama bilihii oo mudane madaxweyne ka wasaaradan ka codsanayno in qaranka loo asteeyo maalmaha kaluunku uu gaar u leeyahay oo jamhuuriyadda Soomaaliland yeelato maalmo la isticmaalo kaluunka oo keliya muddadii koobnayd aan joognay wasaaradda kaluumaysigu waxay ku guuleysatay waa gebi ahaanba gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo wada furtay xafiisyadii ay wasaaraddu ku shaqeyn lahayd waxaanu koobinay oo kor u qaadnay tababarada kaluumaysatada waxaanu ku taageeray qalab iyo gaadiid kala duwan oo ay kala soo baxaan badaha khayraadka ku jira waxaanu xaqiijinay oo aanu meel isla dhignay shirkadaha isgaarsiinta inay kaluumaysatadu hesho qalabkii ay gaadiidka markay gasho kaga samato bixi lahaayeen dhibaatooyinka ka soo food saari jiray badaha mudane madaxweyne safaradii aanu gobollada ku tagnay waxaa ka mid ah labada gobol ee cutooyinka bariga ka soo baxa ugu badan gobolka gebiley oo xasiigta aad looga cuno iyo gobolka daad mareer oo hilibka aad looga cuno madaxweyne labadaaba waxaanu u bandhignay qolana inay beera dalagga marka mar la qoro sanadkii la qodo sanadka labaad haddaan la nasinin carradu ma wanaagsanaanayso oo doorkii hore dalaggii ka soo baxay midkeer baa soo baxaya waxaanu soo bandhignay inay dhulka nasiyaan oo kaluunka cunaan qoladood weynana waxaanu soo bandhignay inay geed iyo xoolaad daayaano ay kaluunka cunaan guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxay diyaar u yihiin inay arrimaha kaluunka ay soo jeestaan waxaanu gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland ku diyaarinay dhammaantood suuqyadii kaluumaysiga oo maanta ka wada furan magaalada Ceergaabo magaalada Burco magaalada Birbira magaalada Buurama Gebile iyo Hargeysana imika ayaanu gacanta ku haynaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo gacan naga siisay intii aanu qaban qaabinay shir weynahan waxaan aad ugu mahadcelinayaa agaasimaha guud agaasimaha waxyeeladada iyo bahweynta wasaaradda kaluumaysiga iyo horumarinta xeebaha waxaan aad ugu mahadcelinayaa bahda kaluumaysatada oo iyaguna garab weyn na siiyay waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay'adda FAW oo iyaduna wasaaradda wada shaqeyn dhow la leh waxa halkan inala jooga aan soo dhaweynayaa aadna ugu mahadcelinayaa shirkad ajnabiya oo la yiraahdo Bromer Global taas oo iyaduna ka jirta waddanka Kuwait doonaysa oo u diyaara inay maal gashato kaluunka Soomaaliland warshado waaweynna sameynay waxaan aad ugu mahadcelinayaa warshadda Somtuna iyo Sekia oo iyaguna kaluunka inay soo saaraan oo warshado waaweyn sameeyaan ku dhiiraday oo maalkooda u huray waxaan ku soo gabagabeynayaa mudane madaxweyne waanu kaaga mahadcelinaynaa muddadii wasaaraddani jirtay garab istaagii weynaa dhiirigelintii iyo wax kasta oo wasaaraddu kaaga baahato sidaad noo gacan qabatay annagana waxaa naga go'an waanu shirkan u qabannay inaanu hirgelinno sidii kaluunka loo horumarin lahaa waxaa shir weynahani markuu dhammaado ku xigi doonaa carwadii kaluumaysiga oo markii horeysay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland lagu qabanayo taas oo aanu doonayno in bulshada Soomaaliland ay ogaadaan kaluunka dalkooda ku jira waxaanu ku soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa muddo shan maalmooda si loo ogaado khayraadka weyn ee dalkeenna jooga waxaanu ku howlanoo gacanta ku haynaa sidii xog ururin rasmi ah looga heli lahaa baddeenna waxaana ugu dambeysay xog ururin laga sameeyo sannadihii 1980-aadkii sidaa aawadeed waxaan rabnaa inaanu sugno aanu xaqiijino xeebaha Soomaaliland
معلوماتك كدوغن يا خيراتك كجرا مر لبعض مر سدحات ادي اد بو ما سنتين مدحوينها يوفتكي سو مركي نغا تغان بدش يشرك ويسي سونهيسا ارارتا سين اسكو يدارسنينا عيد كستو هلكي جوغتا كونتريبيوشن كاي كو كورديناسو وربحينتا يا معلومات كشركه سو بخيان وون سو دوينينا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته معمل كشوا 0.5 او هل انليميتد انترنت مدة أفراطان ساعدودة أدغو استعمالية حلمة كينان حدوا هديها دهي ستو دولار قراع حديك 885 أفرقيس هديها دهي ستيد كاش أما العاق تشيلنك سومالي لان قراع حديك 225 أفرقيس كدب دورو سيرو وحلمة عسرقاية كينان وحاكلو بريبركا وبدلن كرتا انترنت أدغو استعمالية حديك 64 أفرقيس كدنا دورونا يا نمبر 1 كينان معميل واتكو قولي ستي حلمة كينان وكو شقيني سا مدة أفر لاتن ساعدودة